gudoomiyaha guddida nabadaynta ee golaha qaxootiga Soomaaliland oo xil saaran arrinta nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday buuraleyda shidan ee gobolka Sanaaga xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Faahi oo ay hareeraha fadhiyaan qaar ka mid ah xildhibaanada socdaalkaasi ku weheliyay ee ka tirsan golaha qaxootiga Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalkooda iyo halka ay marayso arrinta nabadaynta ee u socdeen waxaanu nahay 11 xubnood oo ka socda golaha qaxootiga yimidna gobolka Sanaag magaalada madaxdiisa Ciirigaabo una socday arintii shaqaaqadaha ee ka dhacday meesha shidan ee markii aanu nimid waxa aanu la kulanay maamulkii gobolka ee gudiga nabadgelyada waxay noo warameen inay imika degan tahay waqtina loo qabtay bisha 15-keeda labadii beelood la balamiyay marka annaguna si nabadan ku nimid waxaanu jecelnahay in waqtigaas aanu sugeynaa hawshaasaan u nimid hawshaasaan u joognaa bisha 15-keeda iyana noo bilaabaysaa oo beelihii aan ballansanahay golaha guurtidu mar walba wuxuu taagan yahay nabadgelyada dalka Soomaaliland mar allaale meeshii kasta ee wax ka dhacaana waxay heegan ugu yihiin oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan damiyaan walaalayaan ummadda Soomaaliland imikana tan iyo wixii kale ilaahay bay inaguma keenee diyaar baanu nahay inaanu ka gol ahaan qaybteeda ka qaadano xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Faahi waan weydiinay sida uu arko xeerka kala xadeynta ganacsiga dalka ayaa ku jawaabay gacan kala xadeynta ganacsigu adduunku wuxuu inuu soo dejiyaa inuu waa bagaash leh inuu sii qaybiyaa kulli xeerkaasi wasaaradda ganacsiga ayaa imika wada waxaanu jecelahay marka golaha la keeno un baanu ka hadli doonaa iyo doorkaygaan ka qaadan doonaa hadii la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarastaar TV Ciirgaabo.